No, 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 no. No, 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 no. Who's such a ceramic color? خوف بناك هكا هاري يعني يا هذا الحمد لله تعالى وبركاته صاحب يا الملوبات وتن عاد بايدي سلامنا وقت كستو ايدي انتهي وناكسن وحان عاوة شرفنا الله ان نسيقود تسو دوينه ولا لهين كنو غيمي مغالادة هرقيسة نحال عبر عول بله ياسمن عليه انتنال هود هود iyo ilkaasi oo laas aan ka soo raaciyay barxad nuriye waxa ay leenahay sharaf iyo karaamo korkiina haato ku soo dhawaada magaalada Puntland ku soo dhawaada caasimadda Puntland magaalada xadaarada isdhexgalka waa muhiim dhalinyaro in isdhexgasho oo waxa weeye kuna hargeysa ka yimaadaan kuna beedhaba ka yimaadaan kuna muujisa ka yimaadaan dhammaantood waxaan mideeyaa aan ku mideysanahay waa xaliidada dagaalanka qabyaaladda isbarasho dhan garbaha ay cidna ma tagna laakiin hadda waxa uu soo istaagay duran labo marka ugu horeysa waxaan u yeeri doonaa hal awr awl bile iyo yasmin nale masha Allah waan ku dhawnahay walaal kal yaab si goobnimo leh si dadnimo leh si walaalnimo leh baan ugu dhawnahay casho sharafti quruxda badnayd iyo runtii soo dhaweynta quruxda badan leena loo sameeyay waa midan filaynay laakiin sidan kadiiska iyo sidan quruxda badan maanu filayn masha Allah laakiin gubay caadada tahay waana astaanta iyo hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay sabootinta iyo soo dhaweynta marka aad baan ugu dhawnahay tiraac iyo walaaladeeda qaaliga ee hablaha iyo dumarka wale ee aamina kamid tahay ee dhamaantood dalkan dadsaada tiri ma tirin karayo dhamaantii waxa aad leeyahay wad ku mahadsantihiin sida niyadda noo kaawadeyseen waan isku leenahay tahay ka badanba masha Allah isii sharaf ku noolo niyo biikaad u codaygtay mad malweyn ni waxta ma aragtay xitaa weyn ay raadaan dhow jirbana la weydiyay ana aragtida uu ka ardiyay aragtida uu ka ardiyay ma ka xamayn marka cadga ma ay guli ma heesine guli ma heesine mana hadalka aad u sameysay dhimay heesay aad u sameysay jir u qaaday ha way jiraan waa way qaar u qaaday isha sharaf kuna yasmin salaam walaal qaaday aad u mahadsan tahay raaciya asxaabta kala duwan ee jiray magaalada magaalada waa loo soo kulmay laakiin waxa soo taagnaa halka waxa aad u mahadsan tihiin aad u mahadsan tihiin kulan weyn ka fiican ka badanba program xalalaat waxaan u maleynayaa in tahay markii ugu horeysay leeyahay aad iyo aad haa markii nagu horeysay laakiin ma noqoto tahay markii nagu dambeysay insha Allah waxa leenahay reer Puntland ee garowga u jeedaan waa joogan xaqooda hal mise insha Allah hadana waxaan u yeeri doonaa engineer Hudhud een hadana waxa garbaheega taagan engineer Hudhud iyo abaneelka casi engineer soo dhaw een aad baad maashan tahay walaalkay waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad een waan idinka mahadcelinayaa de kulli waxa sameeyeen sidii goobta lagu yaqaanay maadaama maanta si kadi soo baxnay haddana waxaan macquul noqon weeyday ama aqalka gal weeyday inagoo si kadi soo nimaadana si qeyl caadi ah loo soo dhaweeyay een caashada quruxda badan waxaan ku raaday soo dhaweynta een caasimada Puntland ee garowga ku dhownahay een waxaan u arkaa anigu dhalinyarta een dhalinyar isku duuban oo isdhexgalka iyo waxaas oo haayo haaye een aad baan maashay tiin ugu dumay oo dhamaad maashay tiin waxa weeye cudur daran in waqtiga ay soo bigmeen oo aha waqti ee daha oo degdeg ah aniga laftigay aniga soo degdegnaa dhawaa tuu noqshay aniga si degdeg ah aniga laftigayna safar aan soo ahay laftigayna safar soo ahayn waxaan u soo galay in ayaga saarigno een kulano sharaf weyn ay tahay inaan caawo kulanay ee waa mahadsantiin ahay heesti keegana waa qaadaya jara keega jara jara keega jara halka waa lagu soo jira mid kale saacad madan miya كود اي سان كود ولا روتو سماكه انا بجيب تحت الخناقه هاي الكورده هذا سيده والله صور عندي اوه هاي انا بحاول اسقط الكيك ما انت هنا عارف شنو شو عشان ما يدادك انت عارف شو عليا شو
isugu goynaya sugadii waxaan waxa u baahan tahay habeen badan bay u baahan tahay sax waxa ma yaa u goynaya wallahi qaybta ka tan qaybta ka tan oo saacad ma tahay saacad